السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياش قيمة بدن كل انتو ناس نكون سوى دواد برنامج كاين كل ودا نشيكو ينك حيسا بدن بولود كي كونفر هندي محاك عصب فضن داود هدي اتي صاحب نو عصب جنال كان سبسكرايب نو سار صاحب بدا جوكتو دا نوحي رمقال كان نور لاقرية وانا كم هاسن تي وناق نو مجسين وحان كوب بلاونا مركو وسبر ستار كعان كلو دا جعلي رفيت تي جاو صول لابتي وحونا صوبا ني غوز غوز كحيسا بدن اي فيلم كيس لو دا سوغاي رامار راو انديوتي كاسو دبعان اي فيلم هلا اي قف كستان دبعان وكي لغوز غوز كلا صوبا نيجي saaxiibada qiimaha rabiita jada wana waxa lagu eedeenaa filimada uu sameeyay wajii isku agag inuu ku sameeyay laakiin markan wajiga ayuu bedeshay filimkan waxa la daawan doonaa 9 bishan July dabyaqada bishan July wana film action rabiita jada oo ku xarakeyn doona wuxuuna ku matalaa askari dawladda hindi ka tirsan kaasoo baaray kiis dhacay 1990 oo ku aadan caruurta ama gabdhaha la afduubto sida dartay marka filimkan qaabka fariintiisa loo dhigay waa heer sare directorka lagu magacaabo Srat Mandavi wuxuu soo wadaa fariin cajaayib badan markii lagu saleeyay goosgooska filimkan laga soo bandhigay ugu dambeyntii markuu goosgooska soo xirmay rabiita jada wuxuu leeyahay hadduu noo bilaabana ugaarsiga sida dartay marka maanta qolyaha reer koonfur hindi waxay leeyahay odaga wajiga cusub la imaaday uu iska daawajiyay isku ekaa markaan waxa la rajaynayaa in dabcan tiyaatarada uu qabsan doono daba aragtidiina ka dhiibto qofkii daawada goosgooska ramaara on duty maxaa ku qiimeyn lahaden aniga dhankayga markaan ka hadlo waxaan sii 4 xidig waa goosgoos waxaan sii harsara loo sameeyay isoo jiitay jilinka rabiita jada sheekada qaabka loo dhigay iyo sidoo kale xarakaadka ninkan uu sameynayo waana lagu gaarin nasiib u aanan dabcan maas maharaaj rabiita jada iyo filimkiisa ramaara on duty oo dabyaqada bishan soo bixi doono asxaabta qiimaha badan isla odaga ciwaana heesta rabiita jada maanta wuxuu sameeyay ciwaan holace kadib markii lagu soo dhaweeyay goobta lagu duwaa filimka magistarka caanka jirin jeef hogaamiye ka yahay waa jirin jeef filimkiisa 104 soo kalna director uu ka yahay bobby lana daawan doona festival sankaranti ee dabcan horaanta sanadka dambe hadduu alla idmo hadaba markii la soo dhaweeyay odaga wuxuu ku imaaday gaari uu wataa sidoo kale wuxuu xarakeenaa gaari uu ka soo dagaa kadibna wuxuu galaa goobta uu ku jiray gaariga weyn ee duubista ka socota filimkan jirin jeef hogaamiye ka weli xitaa gacanta waxa soo qabanayo oo bas ka soo dhex gelinaya jirin jeef kadibna wuxuu hadlaa director bobby oo dhahay waxaan ugu soo biray boqorkii xarakaadka sida dartay koonfur hindi waxay leeyihiin mega star iyo waxay isla nimaas maharaaj maxaa laga filan doonaa waxaa laga filan doonaa holacan caadi ahayn hadda kora sheekada in la wadaan laakiin hadda waa official wili warbiita jaa filimkan waxaa la sheegay door dhameystirnu ku leeyahay oo awood badan kuna xarakeyn doona marka jirin jeef iyo rabiita jaa iskaashanayaan ayaa qabsan doona festival sankaranti hadduu alla idmo janaay 2023 sidoo kale shuruudii xasan aya mashruucan atirjo kuwad ka marka aragtidiina ka dhiibta magista jirin jeevi iyo maas maharaaj rabiita jada oo midoobeen mashruucan waa mashruuc kale ciwaana sameeyay oo koonfur hindi heesto asxaabta qiimaha badan sheekooyin kale dabcan maanta jira waxaa qayb ka xidigta caanka katina kef sanad gurida la joogaa sida dartay tiimka filimka lagu magacaabo cabsid badan hogaamiya ka tee von wood waxay shaaca ka qaaday mashruuca in la daawan doono 4 bisha november 2022 sida haatan shaac laga qaaday sida dartay waxay ka dhigantaa 4 november waxaa la daawan la filimka shehzada oo kartig aan hogaamiye ka asagan dib ayaa loo dhigay balse aan sii wadna filimka lagu magacaabo Von Wood Katina Kaif waxaa ku heliya markii aan filino wiilasha kale Ishaan Qatar iyo Sadante Chudrafeed halka dabcan Farhan Akhtar uu ka yahay producer waa film dabcan Cabsi Shaatir isku jiro Katina Kaif dabcan ay hoggaamiye ka tahay labadan wiil dabcan dhaxda u gali doonto Cabsi Shaatir waxaa la rajayn doonaa Katina Kaif inuu cadaalad faliso 4 November ayaa loo dooray markii hore wuxuu soo bixilaa 7 October dib ayaa loo dhigay bal markaan aan filina Shehzada halkii ayuu aaday Shehzada Sheikh aan waxaa laga soo min guri filimkii Allaab ee kunta Barmalu ee allu arjun uu ku xarakeeyey haddana doorkaas waxaa matalaya kartig aryan waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono toddobaadka loo yaqaan valentine week ama toddobaadka dabcan loo yaqaan maalinta jacaylka adduunka ama toddobaadka jacaylka adduunka 10ka febraayo 2023 la daawan doonaa waxay ka dhigantahay marka kartig aryan waxaa tiyaatarada ku dagaalami doonaan karan johar xiriir wanaagsan kama dhexeeya karan johar hore uu door 10ka febraayo waxaan u soo bixin lahaa filimka xiisaha badan ee lagu magacaabo daawadayaasha qiimaha badan Rocky oo Rani ke Brimki kahani hogamiyal ee Kenyan Ranveer Singh Alia Bhatt Dharamandari ee Jaya Bachchan iyo Sokal Shabana Asmi ee garab siinayaan waa film jacayl inkastoo warbaahinta qaarkood hindi ee leen waxaa laga yaabaa Karan Johar filimkiisa shaqeynaya u dhimanta oo dib loo dhigi doono haddana lama ogo balse haatan ciwaanka wuxuu yahay kartig aan filimka Shehzada oo aaday 10ka Febraayo sidoo kale waqtiga hore Karan Johar u doortay markuu arin kale xiisaha badan waxaan sugnaa xitaa jawaabta Karan Johar shirkadda lagu magacaabo Dharma Production ay ka bixin doonto ayadoo mashruuca aan dabcan daawadaash qabada filmka Shehzada kartig aan hoggaamiye ka shirkadda caanka T Series ee maal gelinayso creative sanana atirsha kowaad ka ah halka dabcan markii la fiiri daawadaash qabada Manisha Karola Barashla wala jiraal kalna doorar muhiim ah ku leeyahay marka kartig aan wuxuu u guuray filmkii sanadka dambe aaday ina akal ciwaanada kala soo qaadan kana waxa qayb ka filmka lagu magacaabo Kutay oo shirkadda T Series kala Arjun Kapoor hoggaamiye ka itaabo asigana waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono 4 November waxay ka dhigantay marka Arjun Kapoor ka tina ka fiya tiyaatarada ku dagaalami doona Kutay waa dabcan filimka hadlaya fariin cabsi shaacada isku jirto soo kale dabcan waa ay dhamaan qof kastana hoggaamiyash filimku waxaa loo galiyay wajiga iga loo galiyay Arjun Kapoor Radhika Madan
taabu nasruddiin shaah kumud mishra konkana siin sharma ayaa dabcan hogaamiyaalka heesoo kale markii la fiirsana filimkan daawada ashqa madaa film xiise badan oo laisleeyahay wuxuu noqon doonaa isbeddel ku samayn karaa fanka hindiya lama og wuxuu la imaan doono sidoo kaletana filimkan waxaa directorka ah asmaan barajwaaj waxaa aabow ah filim sameeya caanka laga dambeeyay fishal barajwaaj wiilkiisa directorka ah marka kuutay asagana 4 November ayaa lagu dhawaaqay in la daawan doono sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah saaxiibada qimab superstaarka caanka ee Jihan Fikram waxaa u socda filimkiisa kobra oo la daawan doono 11 bisha dabcan agoost nagu soo foolleh laakiin maanta wuxuu ku dhawaaqay si rasmi ah filimkiisa dabcan 61 hogaamiye uu ka yahay Jihan Fikram wuxuu ka mid yahay atoolayaasha Tamiilka sida weyn loo jecel yahay saa darteed haatan waxaa la sheegay inuu la shaqeyn doono directorka lagu magacaabo sida weyn ninkaasi Tamiil Nadu looga tixgeliyo ee loo yaqaan Baranjid sidoo kale directorkan waxaa lagu tixgeliyay inuu sameeyo filimada ay ka mid yihiin Kabali Kala iyo Sarbata Baranbara marka ma aha filim sameeye ugu soo orod ah Baranjid filimada sameeyay ka fahmi karnaa Kabali iyo Kala wuxuu u sameeyay Rajnikanti Sarbata Baranbara ugu dambeeyay 2011 wuxuu u sameeyay aktarka dabcan waxaa si weyn lagu amaan arya oo bilada kala duwan ku qaatay waa filimkii boxing uu matalay saa darteed marka Jihan Fikram filimkii 61 director awood badan dabcan sameeynaay mashruucaan shaqadiisa way bilaabatay Fikram waxaana nafsi bu'an hadda waxa u diyaarsan dabcan fasana ka warqabna filimkiisa weyn kobra oo la daawan doono 11 Agoosto iyo film kale dabcan taariikhi boqortooyada Bonian Silvan oo la daawan doono 30 September sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah dabcan filimkii Ajanta wuxuu la imaaday saameynan caadi ah tiisarkii koobna laga soo bandhigay uu ku xarakayay dabcan aqil oo uu ku matalay sirdoonka awoodda badan saa darteed waxaa u suura gashay viewska guud inuu la imaa 9.78 million oo views uu noqday filimka labaad ee taariikhan lagu daawasho badnay tiisar laga soo bandhigo oo atora level kale ama teertu wado sidoo kalena filimkan waxaa like saartay 460,000 oo like 4 kasoo ugu horeysa uu noqon taariikhahan filimka like ugu badan helo ee atora levelka labaad wado wuxuuna iskoorkan ka jibiyay filimkii Nani ee Anti Sundaranika sida guud wuxuu la imaaday record breaking response ama dacan falcelin iskoorar badan ku dhahan saa darteed marka agent teaserkiisa hawada sare ayuu galay saaxiibada qiimaha badan markii aan views ka fiirin waxaa ka badan filimka Anti Sundaranika oo 10.6 million oo views sameeyay 4 kasoo ugu horeyso barta YouTube-ka oo Nani sameeyay agent wuxuu la imaa 9.78 million oo views The Warrior wuxuu la imaa 9.78 million oo views ee Republic wuxuu la imaa 6.82 million views Republic waxaa sameeyay Sidearm Teja Wall Famous Lover teaser-kiisana wuxuu la imaaday 6.6 million views waxaa sameeyay Vijay Devaraganda Thank You asagana teaser-kiisa wuxuu la imaaday 6.8 million oo views waxaa sameeyay Naga Jatanya halka Gani asagana views-ka uu la imaaday 5.18 million views up to 24 hours waa teaser-kan ka hadlayna uu sameeyay aktarka lagu magacaabo Varun Tej Dagdis oo Nani sameeyay asagana wuxuu leeyahay 4.9 million oo views teaser kooban ka hadlayna goos ma ahan Love Story oo Naga Jatanya sameeyay wuxuu leeyahay 4.92 million oo views dhanka laaga markii aan fiirin waxa hoggaanku waa saan shaqna agentii score sameeyay tier 2 atoriyash dhexe maadaama 460,000 oo like la saaray sidaas oo aqil hoggaanku la wareegay like filimada la saaro Anti Sundaranika waxa saareen 313,000 oo like barta YouTube-ka Major oo sameeyay lagu magacaabo Adib Seth waxa saareen 293,000 oo like ayuu helay The Warrior 289,000 oo like Wall Famous Lover asagana wuxuu helay 268,000 oo like Love Story asagana wuxuu 265,000 oo like Shriyam Sinjaroyan wuxuu 243,000 oo like Thank You asagana wuxuu 216,000 oo like Gani asagana wuxuu dabcan 210,000 oo like teaser-kiisa 4 kasoo ugu horeyso ciwaanada kala soo qaadan karno waxaa qeyb ka ah saaxiibada qiimaha badan aktarka lagu magacaabo Varun dhawaan filimka Jugjug Jiyo Theater saaran hadda waxaa shaac la qaatay dabaadkan lagu soo foole gaar ahaan 3 bishan July in lagu soo fasixi doono barta la yaqaan Amazon Prime Video taas oo ay ka dhigantay muddo kadib markii theaterada uu saaran 4 toddobaad kadib in Amazon Prime Video lagu soo fasaxay heshiiskan dabcan uu dhici doono laga bilaabo 1 August waxay noqon doontaa filimada waaweyn 8 toddobaad markay maslaxa saarnaadaan in OTT-ga loo weecin doono filimkan Varun dhawaan waxaa ku weeleysan gabadha lagu magacaabo Kiera Advani Anil Kabonito Kabura ku heliyeen halka Manish Paul uu Dolphin ka qaatay waxaa soo saare ka ah ama producer ka ah Karan Johar tiyaatarada wuxuu ka noqday film guuleysto average ah saadarte marka Jugjug Jiyo waxaan sugnaa xitaa jimcadan hadduu Alla idmo ayaa OTT lagu soo fasixi doonaa sida haatan shaac laga qaaday dhinaca kale daawadaaj qabana filmka lagu magacaabo Jaad Dugaar ayaa dabcan wuxuu heystaa ciwaanada OTT waxaa lagu soo fasaxay barta Netflix waxa hoggaamiyay ka actor ka shaacadale lagu yaqaan lagu magacaabo Dandar Kumar oo ku matalay shakhsi kubada cagta ciyaaro barta Netflix lagu soo fasaxay taa Javin Jabri wuxuu ku leeyahay door muhiim ah filimkan haatan waxaa la sii qiimeyn ahaan 3.2 ilaa 3.3 ee la sii sheekadiisa waxaana aad loo amaana bandhigga uu sameeyay aktarka lagu magacaabo Dandar Kumar iyo sheekada filimkan soo dhig directorka lagu magacaabo Samir Saxena saa darteed Jaad Dugaar waxaan rajaynayaa 4 kasac nagu soo foole in la fasiri doono maadaama filimka Netflix shareynta la soo geliyay qof kastana uu amaanayo dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Fitla Fishasam waa film Tamilo sheeke ahaan laga soo minguuray filimkii Badaho ee sanadii 2018 Ayushman Qurana sameeyay blockbuster ka noqday asagana waxaa lagu soo fasaxay OTT gaar ahaan barta Z5 hore dabcan filimkan u daawanay Badaho waa Ayushman Qurana uu sameeyay filimkan wuxuu soo baxay bartamihii bishii June tiyaatarada waa lagu amaanay markaasna wuxuu sameeyay ganacsi average ah
oo iska dhexdhexaada. Laakiin hadda OTT-ga loo soo wiciyey hogaamiyaashan waxaa qayb ka ah Satyaraaj Rugcadaaga caanka ah iyo sidoo kale aktarka lagu magacaabo RG Balaji ayaa isla hogaamiyey gabadha lagu magacaabo Urfaashi. Saa darteed marka Fitlaab Fishasaam wuxuu ka mid yahay filimada haatan OTT lagu soo fasaxay. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywood-ka koonfur Hindi maxaa ka cusub, intaasaan ku soo celinayna. Fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, janaalkan subscribe ino saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.